natiijada imtixaanaadka fasalka 12aad ee sanadka dugsiyeedka 2012 waa tirsiga Itoobiya ayaa ahayd mid aad u hooseysa oo ardayda inta ugu badan keenay dhibco hooseeya. Haddaba qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Jigjiga sida ardayda, macallimiinta, waalidiinta ayaa la wadaagnay dareenkooda ku aadan natiijada imtixaanaadka u diyaar garowga jaamacadaha dalka ee fasalka 12aad. Sanadka iskuuladan dib u dhaceen habsamada ku dhacay rabshadihii 4 August waxay saameeyeen iskuulada xilligii loogu talagalay iskuulku in la bilaabo lama bilaabin dib u dhacay rabshadihii dartood. Waxaan u maleynayaa inay sabab u tahay arrintaasi dib u dhaca dhicitaanka ardayda. Waad ogeydan boobkii dhici ka dhacay, macallimiintii oo dhan hawdka way wada carareen, mid walba gobolku ku dhashayba u cararay, ardaydu macallin biin bay waayeen. Ardayda markii hore waa la lugooyay, kii wax baran lahaana macnaha qusha ayuu ku xisaabtamay. Macnaha siyaasadda dowladda markii hore ardayda macnaha 12aadka ilaa 10aadka waxaa jiray nidaam loogu qishayo, kaasoo macnaha ma garanaysaa arday walba wuxuu ku xisaabtami jiray. Kii macnaha formal education soo dhigtay iyo kii informal education haba, kii waxbarasho toos 12 sano usoo dhiganayay iyo kii aan macnaha aan toos usoo dhiganaynba waxaa jira nidaam lagu qisho. Dugsiga secondary and preparatory school degmada Garbo ee gobolka Nagab, anugu gaar ahaan fikir ahaanteyda waxaan aaminsanahay ardaydu siyaadaha u dhaceen taya la-aanta ka jirta xagga macallimiinta iyo xagga ardayda la-aantooda aad iyo aad bay horta yacni sanad ka hooseeyeen, maadaama kolkaa waxaa la odhan karaa waa inay risalti xumo oo waxa noogu wacaman odhan karnaa macallimiin yacni xagga macallimiinta weeyaanta iyo xagga haddii aan dhalid saarno xagga macallimiinta weeyaan. Waxaan ka mid ahay ururka macallimiinta xubin ka mid ah oo ku qoran maamulka magaalada guud ee khaasatan dugsi sare ee Sayid Maxamed Cabdulla Xasan. Haddii aan ka hadlo khaasatan ardayda annada dugsi sare ee Sayidka ku qoran, haddii aan ka hadlo ardayda waxay barteen qash, waxay barteen wax qasha hadda hore barteen iyo ahayd. Marka aan xisadaha ku jirno ama aan maadooyinka aan siinino, inaba ha yaraatee wax naga amar qaadan jiray ma jiro. Waxayna ku xisaabtamayaan, arday kasta wuxuu ku xisaabtamayaa qash. Dhibco ahaana dhibcay ardaydu keeneen sanadkeena aad u liidato, balse laakiin natiijada ay keeneen waxaa la odhan karaa nin walba aqoontiisa inuu keenay baan aaminsanahay. Kolley waxa ay ku xidhan tahay ardaydu waxbay la qabsadeen, waxay la qabsadeen inta badan waxaa la odhan karaa waa ardaydu waxa ku tiirsanaayeen macnaha in qish la siiyo, laakiin iminka waxaa soo baxay baa la odhan karaa ninkii keliya wax akhriyay. Waxaan u arkaa natiijadii ka soo baxday heer federaal natiijo aad iyo aad looga nax, laakiin maaragtay hadda kadib ay noqon doontaa 10 dhalinyarta maaragtay deegaan ku dhacay weeyaan, hadda kadibna way dadaali doonaa insha allah. Anu fasalka 10aad baan ahay, weli maana natiijadii arkin, laakiin waxaan rajaynaynaa inaan anagu baasno. Bismillahi raxmaani raxiim. Natiijada imtixaanaadka heer qara ka soo baxday kolley ka deegaan ahaan anagu kolley maanaan maadin, laakiin ka arday ahaan waxaan isleeyahay insha allah sanadyaha dambe ayaga experience inoo noqon doontaa, maadaama markii hore isku halleynta qashii waxaa la qabay. Natiijada markaa waxaa dhaliyeysha qaybna ardayda ale qaybna waxaa wasaaradda iyo maamulada, sababtoo ah ardayga sanadkii hore waxaa la baray in la caawiyo, caawaadi waa laga jaray, macalimiin qualifier laba keenin, macalimiin qualifier maana daama la keenin. Natiijada imtixaanaadka iminkii waxay noo noqon doontaa gashi for future-ka. Marka ardayda insha allah sanadka dambe waxaan aaminsanahay inay grade 4 iyo 5 ku xidhi doonto iyagoo tan ka duulayo. Sanadkii dhanaa ee soo dhamaaday hal maadoon toos u dhigana ma jiro, waxyaalo la bartayna waa jiro maartay dadka ardayda ay ku xisaabtami jireen. Marka hore aad baan igu mahadnaqaya Sab TV, marka xigta haddaan fikirkayga dhiibto sida aan imtixaanaadka 12aadka iyo maxaan u dhahay inkastoo kii 10aadka soo socdo aanad ka wada waraysan 12aadka ku dhacay, anuu fikir ahaanteyda muddo 10 sano wixii soo jiray ardayda soo barteen hal sano horta laguma burburin karo, oo ardaydu waxay soo barteen qash. Maxaad markuu kii dadaalayay ee habeen iyo dharaar soo jeeday oo kii maanta shalay yimid markuu maxaan u dhahay imtixaanka marka hal mawada arkaan kii dib jirgu maanka imtixaanka ka dheere ardaydu moraal jab bay ku noqonaysaa. Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a ardaydii iyo bulshada ku dhaqan magaalada Jigjiga oo ka dareen celinayay natiijadii imtixaanaadka ee fasalka 12aad ee heer qaran. Adeega cusub ee shirkadda Dahab Shiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawiilada Dahab Shiil. Haddaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga amabase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.